waxaan jeclahay inaan in yar tilmaamo qofka aan ahay. Waxaan ku koray oo aan ku kaalin galay magaalada Hargeysa oo uu kursigeena ku abtirsan. Hargeysa ayaan waxbarashadaydii ku qaatay ilaa heer jaamacadeed. Hargeysa kadibna mastartaydii koowaad waxaan ku qaatay waddanka Kenya, magaalada Nairobi. Kadibna waxaan master kale u aaday ariga Ingiriiska anigoo ka baxay jaamacadda lagu magacaabo Sussex. Waxaan ku takhasusay culumta horumarinta iyo maamulka dowliga ah. Xagga khibradda shaqo, waxaan dhowr iyo tobankii sano u dambeeyey ka howlgelayay hay-adaha aan dowliga ahayn ama non-governmental organizationska. Anigoo lixdii sano ee ugu dambeeyey ka howlgelayay qaramada midoobay, gaar ahaan laanta u qaabilsan horumarinta ee magaceeda loo soo gaabiyo UNDP. Muddadaas aan ka shaqaynayay hay-adaha aan dowliga ahayn, waxaan ka howlgelayay waddanka Soomaaliya oo aan maray daraf ilaa daraf. Sidaas daraaddeed, waxaan ahay shaqsi aad ugu been daloolaa oo ka daregsan xaaladda uu dalkeennu maanta ku sugan yahay. Waxaan muddo dheer ku laalaayay siyaasadda oo ma ihi qof sida ku soo galaya siyaasadda. Sidoo kale, xoolooma soo doono siyaasadda oo mansabka hadda aan hayo ayaa ka manfac roon inaan tamar ku biiriyo dowlad dhiska Soomaaliya oo meel xasaasi ah maraya. Dhanka kale, dadka kursigan leh ee ergada halkan fadhida ay ka mid ka tahay waxay u haraadan yihiin inay helaan dirade iyadoo darban oo u adeega oo dantooda ka dabagala darow kasta oo ay gasho. Waxaan markaas u taagnahay inaan dadka kursiga laka haqabtiro matalaadxumada haysataa oo aan si mug leh ugu adeego. Ugu dambayn, waxaan yaqiinsanahay in ergada ee hafadiga ah ay si mug leh ugu baraarugsan tahay xaaladda dal ku jiro iyo baahida loo qabo in dhalinyaradu wax ku yeelato talada dalka oo ay qaybna wax la ka qaataan dhismaha qaranka. Waxaynu u baahan nahay dhiig cusub oo wareejiya giraanta dowlad dhiska Soomaaliya si aynu uga baxno dalcadda aynu fanaynayno fikta baraarahana aynu u gaadhno.